munaasabad uu xilka kula wareegay maayarka cusub ee magaalada Boorame oo xilkii kala wareegay maayarka hore ee magaaladaasi ayaa lagu qabtay magaalada Boorame. Warbixintaasi waxay noo soo diray wariyahayaga Axmed Deeri Ciildire. Munaasabadan ballaaran ee maanta ka dhacday xarunta hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama oo ujeedadeedu daarneed munaasabadda xil wareejinta maayarka magaalada Boorama oo uu xilka wareejinayay Maxamed Xuseen Meydhane oo in ka badan 3 sano xilka duqa degmada Boorama hogaaminayay ayaa maanta dib ugu wareejiyay maayarkii hore ee magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo isagu xilkan maamulka degmada Boorama hore u soo maray. Munaasabadan ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, waxaana halkaasi laga soo jeediyay hadallo dhammaantood u badan duco iyo dardaaran loo sii dirayo maayirkii hore iyo soo dhoweyn loo sameeyey maayirka dambe. Aan ka dhicin maayirkii hore oo isaguba nin waaye araga oo muxuu ahaayey wax badan qabtay xilligii uu joogay oo ay ka mid tahay isaga laftiisu inuu jidad badan sameeyey. Marka waxaan leenahay kolley rugo cadaadigiina uu soo rogaan celiyey qof marka uu meesha ka tago kolley aniga maayir Saleebaan meeshaynu ka wada tagnay, waan wada shaqayn jirnay, bannaankaan wada joog jirnay, waxaan ku haleyni jirnay ba ilaah mar idigu celi aad intii ka badan qabataane. Kolley waxaan u maraynayaa Saleebaan, kolley waxaan jecelahay Saleebaan uu soo waayay arkay, waxaan la qabanayo in ka badan buu imika maskaxda ku hayaa. Waxaa noo qabsoomay wadooyinka maanta yaala kala badh oo ah 7 kiilomitir iyo badh wada ah ayaa noo qabsoontay oo laamay dhignay. Waxaa intaa dheeraa kabistoonkii aan dhignay meesha daabshiilaya u dhexaysa horteeda wadada isagana. Sidii dhulkaa loo manage garayn lahaa ee degmada loo hagaajin lahaa ee jidadka xirmay aad ka cabanaysaan loo fidin lahaa ayaanu ka tashanaynaa ee town balaan cusub loo samayn lahaa haduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waa umaadsantihiin. Waana isku dabaynaa ina duceeya inuu Ilaahay xilka igu asturo mar labaad. Xasan Xaddi, waxaan leenahay hambalyo haddii aynan dhaqdhaqaaqimanin wax ma dhashaa reerka halkaa haddii lagu dhiso oo hawshooda la qabsan waayo dee ragna dhalan maayo hablana dhalan maayaan waanu dhaqdhaqaaqimaa daddee. Saas darteed waxaan leenahay maayirkii hore ee Maxamed Xuseen Meydhane saaxiib wax badan baan soo wada shaqaynay, haddaa nool lahayna waynu sii wada joogi doonaa. Xildhibaanada golaha deegaanka waxaan leeyahay war waxa laydiin doortay horumarka dalka, horumarka degmada, waxqabadka degmada, meeyarka kolba jooga la shaqeeya, xogeyaha dowladda hoose la shaqeeya, sidaasaanu idiin dooranay. Maayirka hore waan soo wada shaqaynay muddadii aan halka joogay anigu oo ilaa 8 bilooda, runtii waanu wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysay. Waana u qirayaa inuu waxqabad qabtay, isagaba sii sabootiyeyaa sidaa fudud ilaa inuu ugu fududeeyo howlaha wixii la kahor imaadana waan ugu ducaynayaa. Maayarka cusubna waan ducaynayaa, xul weyn baa saaranoo dee xil buu qabtay. Xilliga Maayir Meydhane wuxuu halka ka dhawaajiyey waxqabad badan oo uu degmada u qabtay. Waxaan lahay maayarka waad ku mahadsan tahay, waana wixii degmada ay ku dooratay inaad dadkaaga wax u qabataa. Waxaan isagala soo dhoweynayaa aanu hadalka badinayn. Maayirka cusub ee maanta mar labaad xilka loo imaamadayo, oon lahay Ilaah ku dhib yareeyo xilka degmada oo xil culus ah. Wasaaradda howlaha guud haddaan nahay, Meydhane 500% baanu u mahadnaqaynaa Meydhane inuu wasaaradda howlaha guud nala shaqeeyey oo si adag noola shaqeeyey. Xaddina saaka isaga nooga nimi Hargeysa inaanu wixii dan guuda iyo wixii dalka dan u ah iyo wixii Boorame dan u ah iyo wixii gobolka Awdal dan u ah in aanu kala shaqeyno, isna nagala shaqeeyo. Axmed Diriye Ciildire, wararka warbaahinta SBC magaalada Boorame.